سريع تفضل. الله الشير قريب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان سود وادا مركز تود دنيا تعالى تشوكتان ريس سومالا سود وادا سين الشر قرية مانتا اسم الله هين برنامج كان كادل برسل لكن دروف تا كنتي ما دام الدروف تو كنتي إلى أن كهلو فلان قيو مجتمعنا وصوبان ديغو وحيابها حزاسية أي مودن مانت مركا فضلا ملك استهلا قطورو داد كنها لقرسيو خيسو مالالان اي تشويشكا للاقح سعودو سيديتا جيركا وقت جيسي سودا مايستي ومجتمع كوكلا ديلايو ولا لها اي ولد الشي مجتمع ولا لها اي ولد الشي داد كلا ديلايا اما وحيابها لما تابتانك اه فرتكو فيقيا اما دلي عينيا اي داد كقلنية هماجا انا اينو كهدالو كان الشيكينو او اينو اسكا قوابينو ويا برنامج كني على يتحال شسيد الله ولا سعطان او عاوة ميلها هرقيسة ساعدو مركا يتهي ساقالكا هبينمو تيفيغ ايريال لغا سو دين دونا ورايسي هرداعها او حالي لسو داي او نيكاليرادو سياسي هي اسماعيل هره بوبا او كش شايا ورايسي لغا قادي ايانو مانتا انغو كهالينا كلمديهي اينو مقالي ورايسي غايتي ساكالي وحبا انغا مقالين بكوس هرداعي بينو ارغني كلمدها انا خسايا ايلا ما تابتانكا ayaynu inagu ka hadlaynaa kulli wareysiga sugitaankiisa macna inoo ma sameynayo waa Ismaaciil hore buubaa weeye qof kale ma aha oo kama sugeyno wax wanaagsan oo mujtamaa ku nool Soomaaliland walaalaynaya ama isku keenaya waay kama ba sugaayba waxaan li soo deyn doonaa hadaladiisi ugu dambeeyay markuu imanayay dalka wareysiga la yeeshay oo ah 9 daqiiqo kaasoo sheegayay waxaan Soomaaliland waxa lagu yiri Soomaaliland bal hadalaya xaqiiqda u jimjeesatay inaad noqoto laga yaaba sideebaad u aragtaa wuxuu ku jawaabay marka aan arko xisbiyadan waxay ku dhisan yihiin buu yiri Soomaaliland guitaan ayay ku saleysan yihiin oo Soomaaliya ayay ka go'aan bay ku saleysan yihiin marka aan ka dhex arko xisbiyada Soomaaliland mid amisan isku keenista Soomaali weyn ayaan anigu tagayaa xisbiyadaana kamid noqonayaa hadii aan markaa waayo xisbi afkaarta aan qabo hadii aan waayo waxa aan noqonayaa
nin gurigiisa iska fadhiya hadda soo meeda garan anigu maan oran isaga yiri afkiisaanu ka yidhi waanan hayaa waana soo deynayaa okay waxaan haddaba maanta dib ugu noqonayaa war haddii uu xisbiga ee kulmiye wax ka sheegayo haddii uu muuse bixi wax ka sheegayo waxba igama gelin kuwaas kuwa isaga haddii uu falanqeeyo haddii uu iraado muuse bixi waxabuu kuraastii xilalkii u magacaabayey ayuu cid u badiyey ama xisbiga kulmiye dhaleecaynayo aniga waxba igama khuseeyaan laakiin waxyaaba aanan la taaban karin oo aanan ogolayn isaga iyo qeyrkii ku doonaha noqdo gobolku doonaha noqdo degmadu doonaha ka soo jeedo meel aan la iga mari karin oo aan la taaban karin buu taabtay maanta waa sababta keentay maanta barnaamijkan inaan ku soo qaato kaasi waa maxay kow fairest waxa ay ah walaalnimada shacabka Soomaaliland midnimadooda in aanan qabiil qabiil iyo qoloqolo aan loo kala qaadin waa ma number one bay ii tahay tan labaad waa maxay ciidanka qaranka ee amniga ilaalinaya ee habeen iyo maalin soo jeeda ee lagu seexanayo ayuu faragelin ku sameeyo taataabta isagoo tashwiish ku furaaya booliska iyo asluubta ama ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland noocyadooda kala duwan haddii uu ninku faragelin ku sameeyo oo cid ku tilmaamo ama uu wax ka sheego ninkaasi ma aha nin innaga ma aha waa nin u soo xalka qoystay baabiinta qaranka isku dirka shacabka iyo duminta qaranka waa nin u soo jeestay weeyaan taasina wax la qaadan karo la dhagaysan karo la daawan karo ma aha maxaase aniga halka iga soo baxday in uu ninkani qandaraas soo qaatay uuna ka soo qaatay Soomaaliya iyo Qatar Soomaaliya iyo Qatar inuu ka soo qaatay baa aniga halka iga soo baxday isaga oo aan ogeyn waxyaabihii uu aaminsanaa isagoo aan weli toos uga tanaasulin oo aan qaadan calankii ayuu markuu waddanka yimiday wuxuu bilaabay inuu dadka isku diro inuu qabiil ka sheekeeyo isagoona ogeyn wixii uu sameeyey 18-kii sannadeed uu ka maqnaa Soomaaliland nabadgelyaa lagu joogay dadku walaalay ahaayeen waxa uu maanta ka sheekeynayo may jiri jirin waxa kale oo uu sheegay oo aan waan ognahay oo aynu ku haynaa hee mataqaanaa wareysiyadiisii iyo waxyaabihii markii waddanka ka tagaayay hore uu ku hadli jiray waxa uu ahaa Marya Alool ayuu ku sheegi jiray ciidanka qaranka ciidanka qaranka markii la qarameynayay qabi suldaan walba iyo hee caaqil walba wuxuu keenay inamadiisii intii qoriga haysatay sidaasaa ciidanka lagu qarameeyey ciidanka layskama qarameeyay uun qolo walba jufo walba qabi walba hee inamadoodii qoryaasatay baa lagu qarameynayo waxaa la qarameyn jiray oo askari noqon jiray ninka iyo qorigiisa oo wala socdo ayaa laga dhigi jiray askari ama military ama boolis ama asluub hadda Soomaalida garan fadlan hala gaarsiiyo meel walba hala sheer kareeyo meel kasta la geeyo Soomaalida garan okay maadaama oo ay sidaa ahayd cidna si gaara looma soo qoreyn ninkii diyaar u ah ee mishaarka yar ee qis ku noqonaya askari ama ku noqonaya boolis ama military ku noqonaya ee qorigiisa sita ayaa la qarameynayay cid kale lama qarameynayn maanta waa ayaan darro isaga oo 18 sannadood inaga maqnaa oo maanta aakhirul cid taagan oo aan uga baahnayn in uu mataqaanaa isku soo dhawaashiya shacabka dhisitaanka waddankiisa iyo dadkiisa walaalayntooda isaga oo xisbiyada ku doona ku jira halka aynu ka sugaynay ayuu maanta ciidankeenii amnigeena iyo nabadgelyadeena ilaalinayay ee cadowga hor fadhiyey ee mahadh iyo habeen taagnaa in uu ku sheego cid gaara
waxay ahayd inuu u mahad naqo ahayd inuu u mahad naqo oo loogu shukriyo oo la yado waad maasantihiin ragga xaasaskooga iyo caruurtooda ka tagay ee ilaalinaya qaranka. Shalay waxaasan ahaa, shalay waxaasan ahaa waxaa ka afta leh oo ka mudan maanta maxaa tahay? Maanta dalkaaga iyo dadkaaga ma isku keenaysaa? Shacabkaaga ma walaalaynaysaa? Wixii dhacay ee dibindaabiye hore ahaa ma ilowsan tahay oo ma rabtaa inaad dadka walaalaha bogsiiso? Wixii boogees kalam dhex martay inaad isku keento ayaa meesha taala. Kaasaan odhan karnaa waa mujaahid, kaasaan odhan karnaa waa wadani, kaasaan odhan karnaa wadankiisa dadkiisa waa jecel yahay. Wadani markaad noqonayso ama dadkaaga markaad jeceshahay maskaxda kama timaadee, qalbigay ka timaadaa. Marka hore qalbigaa laga jeclaadaa dadkaaga, dhulkaaga qalbigaa laga jeclaadaa. waxaan hadaba isweydiineynaa xisbiga wadani ee uu ku gabanayo, waxaan leeyahay anagu bixi wariyaha shaarka xisbiga wadani ee sidato ee aad dadka ku gaadayso, bixi shaarka wadani, isna cadee waxaad tahay iyo waxaad aaminsan tahay iyo waxaad u socoto. Bixi shaarka wadani baan leenahay. Xisbiga wadani ha noo kala cadeeyo inuu ninkan fikirka uu la qabo. Maanta waxaan anugu ogahay beri hadduu Cabdiraxmaan Ciiro madaxweyne noqdo, hadduu nin kale noqdo, inay ka amar qaadanayaan ciidanka militariga iyo booliska iyo asluubtaba madaxweynaha dambe iman doona. Shan madaxweyne kasoo amar qaadanayeen ninkii aas aasay ee ina cigaal Allah yarxamo baa lahay, dalkan wixii uu qabtay naba eba qof qaban doona. Lacag buu sameeyey, ciidankii buu sameeyey, constitutionka wadanka uu hadda ku shaqeeyay ayuu taagay. Waxa uu sameeyey dowladnimo waxay tahay buu sameeyey. Hadda soomaalida garan, xitaa haddii ixtiraaf madaxweynaha keena, haddii dalku noqdo Mareykan oo kale, waxa wuxuu qabtay inay ciyaal qabtay ma jirto. Soomaaliland weligeed noqon mayso, intuu inay ciyaal qabtay cid qabatay ma jirayso, been baa la isku sheegayaa. Hadda soomaalida garan, waxaynu ka hadlaynaa waa xaqiiq, waxaynu ka isla isweydiineynaa waa jiritaankeena, waa dadnimadeenni, waa dhulkeenni. Haa, maanta looma baahna, looma baahna kanaa ree hebela iyo kanaa ree hebela iyo kanaa ree hebela. Waxaynu u baahannahay in aynu dalkeena, jiritaankeena inaan ilaalino baa loo baahan yahay. Haddii aad ad aragto nin shalay wixii dhacay ka sheekeynaya, nin waxyaabaha qurunka qodqodaya, haddaad aragto waa dibi socod, waa dibi socod. Haa, waa dibi socod. Haa, ninku hadduu dibi socod yahayna horumar ma gaaro, horumar ma gaaro. Wixii ku soo maray waa lagu cimri qaataa, waxaa loo gudbaa wado kale, oo wixii ku soo maray shalay wado ka fiican in aad marto ayaa loo baahan yahay. Haddii laakiin hoonku kaaga dhago shalaybay waxaasi dhaceen, shalaybaa sidaa ahayd, hadday hoonku kaaga dhago dowligaa fadhidu baad noqonaysaa, qayrkaana la tallaabsan maysid. Waxa aan leenahay hee Ismaaciil, mataqaana Ismaaciil buubaa hurow, bixi shaarka wadani aad noogu gabanayso, isna cadee qofkaa tahay, horeyna waxaad u samaysay waan ka warqabnaa. Dalkana ma laha isaaqoo keliya, waan leenahay dalkan shuraaka aynu ku nahay, dalkan waan wada leenahay. Magacan Soomaaliland iyo qareeradaba waan kula leeyahay. Wixii dibindaabiye ku wada ee qarbushaya, fadhi baan leeyo fadhiiso dhadhibso, edabdaradana jooji, dalkana qaska ka daaban leh. Dalkan uma baahna qas, uma baahna buuq, uma baahna qaylo iyo niic maalin walba taagan uma baahna. Waan arkayaa wareysigiisa waxaa ka muuqata afarta inan ee dibadda ku wareeray, ee aan dadkooga ka warhaynin, ee waxa Soomaaliland gudaheega ka jira aan war ka haynin. Wixii ay ku sheekeeyaan baraha bulshada ama Facebookyada ama WhatsAppyada, wixii ay ku hadlaan buu ka hadlayay. War looma dulqaadan doono nin kastoo hagardaamo wada, looma dulqaadan doono nin kasta oo inuu qarankan qandaraas ku soo qaatay oo inuu dumiyo raba. War waxaa wadanka ku shuraakoobay low yacaddo ilaa iyo
متقانا علايو أيا كشراكوبي ها أيا كشراكوبي سو ميدا قرن قف كست أو متقانا دقمدو دونها كسو تشيدو قبل كو دونها كسو تشيدو عدو دونها اسكو حوحلو أنو سوحان آمسان أي لكستاوا إنو نفتي سمتلو إي آنو غير متلين غير نمدن أو كلو من آيو أو سليها لغاقة دنبيغة لغاقة بقو حتى دادك واحد الشيء يا رئيس مالنا إسماعيل هو رب بابا وح أو كوه الله يو يوح أو سمين يو إسقى يكو كمان تاني إسقى يا أفر قف أو لفكر أو يسوي دوف صدي أما أي إسقى يا كدوف صدين لكن واحد إني شيء يا جمهورية سومالنا دادك كنولي بقول كيبا سجال يا سجال شنن واحد عميسنا هاي نبت قليو ذا أمني جوجا يدلكوا جينا تشعليه حتى كأنكوا قناع سنين له سد برسي بها ترليه وحو كو قناع سيئة هاي او ايه سيئة هاي نبت قليل ايه امني قيل نبت ايه استان وارميشا ما وحاد ربطان اناد بها لقالين كدك تدبو بايو ما وحاد ربطان مقدشو كاليناد كدك تو ما وحاد ربطان قرو ويكالك عاييناد كدك تو وحان هدمان تا اركي اي نيمان له بودلان او مهنقايا او ريسو مالي لانا او له او مال سنتين عدالت با سميسين صليق با نسيسين محاي با نسيسين واروح عسمية واح لغا حشو ده احي واحا اي نرادن ايني قوباني ما ينرادن ايني قوباني ما دي سو مالي لان ولي واي سعطا همودين ايني حطي وايو مالك علن كينا جمعيه قرما كدحايسو سا لوغا تاغو مالك هاسا انو اينو غوبنيمدي يوخا ان رادينينا خورنيمدي مالك هاسا ايينو غوشيري غادني انت كهوريسا مينا غارين ولي هل جنبا لوغو جيرا هل جنكا هدا اينو كجيرنو ان اعتراف iy qaranimo buuxda oo adduunka meel oo bacalan keenay laga taago ayaan u soconaaye ninka jalaafeynaya ee reernimo wax walba ku nisbeenaya ninkaas waa qarandumis waa dib u socod la dhageysan maayo dalkana in badan baad nimanka reergeysiyo reepro lagu dul yooyo tameene layniga ma dhageysanayo wariyada way dhamaatay xiligii yooyo tankiin way soconaysay ah way dhamaatay finikaas war waxaan ka hadlaynaa war dadka wax wanaagsan ugu yeed wax tagay ha ka sheekeynin wax wanaagsan ugu yeed dadka dadka walaale dadka waxa tiraahda war kani iyo kani wax aad ku kala duwan tiidin ma jirto class aanood ku nool iyo ka boora ma ku nool iyo ka burco iyo ka argeysa ku nool wax farqiyo in dhexeyay ma jirto dad walaala tiin dhe dad walaala tiin dhe wixii dhacay way dhaceen siyaad bara dadkan kala dilay siyaad bari kala dilay ee dhintay waxa ka dalanka hadda xayiga ee 80 jirka ah ee cimrigiisii cunay ee rabay inuu dadka isku diro war dhalinyaro inay oday 80 soo dhaafay inuu cimrigiina oo cimrigiisii soo dhameystay inuu inaga ciyaaro maskaxda inuu isku kiin dhufto inuu reerniman iyo kala sheekeyo iniga ayay duqnimeen ugu taydeen odaygaani waxba ma dhawrto odayaasha aan ii sheegaya marka ay gaaraan lixdanka markay gaaraan Soomaalida xitaa hablaha dhalinyarada markay arkaan markay shukaansanayaan waxyaabihii aan lagu hadli jirin ayay ku hadlaanay ku yiraahdaan gabdhaha ku torturaan because xishoodku waa ka tagay waxba ma dhawsanayo haddaba markuu lixdanka gaarana ee 78 gaarana siyaasad ama markay wax laga hadlayo de wixii qaawan buu ka hadlayaa wixii oo qaawan ha isku dhufashada dadku ka sheekeynaya isku dirka dadku ka sheekeynaya because waxba kama gelin de waay cimrigiisu soo dhameystay cimrigiisu soo dhameystay waxaan leeyahay Ismaaciil Buuba war way dhamaatay xilligii la isku soo gabanayay reernimada way dhamaatay xilligii shacabka ku nool Soomaaliland qabiilay isku diraayay way dhamaatay xilligii dadka la kala diraayay xilligii way dhamaatay la isku aw kacsanayay waxa la jooga waa waqtigi dadka Soomaaliland ku nool walaalayntooda iyo in ay isdhex galaan dad wax isku ah inay yihiin looga sheekeyn lahaa
الأورن لا وحنا سكوتيدين وحنا نقدر نحيا دل باي نقدر نحيا قرن باي نقدر نحيا ووقت جيل أورن يبان تونا وحنا تونا لبادي يكون يسدي تبان كي بين تونا ما تونا لبادي يكون كسرات بقول سجاشن كي ما تونا كسرات بقول كوي سجاشن كي ما تونا كسرات بقول أفريس سجاشن كي ما تونا كسرات بقول تدوات تدوية سجاشن كي عمر قال يقول صلى الله عليه وسلم أديك أنكم كم كمنا نكست إمكا الله مستعان سعيد سلوب أيام ما لو تلقوا ري ميكروفون كله هرتونت وحقوق جوابي سوى دنيا ذا كشرتو سوى ناكسنا قيم الله أنو دل كيسي هاي وحقوق جوابي وحقوق يبوت لاني أما تشيغانا قه أما وحنا خلق قادة هل ميتبان لهم مركز دفاع قرن كنقطة تلوري لسكاية إلى هنلقو سوها بسامينة بوكوري ها هنلقو سوها بسامينة بكورن هاي فرق يقول لحيا واكا ننو وحان وركن لسو التاقية وار عيدان كان قران كا اي الله هاي دين عبو كرري هاي كي أتشالي مري ألولك كشيغي سميانو هاي كي شالي مري ألولك أت كشيغي سميانو هاي كي أتك خشافي سميانو هاي يا قور ما آد ما تقديم خوياشي ومرك درجة دي اللي بحيي ee ninkii shalay tole $20 isku qoray $20 xuduudka ku ilaalinayay ee amniga ku ilaalinayay ee u horay naftiisi $20 soo qaadanaya ma markay maanta mishaar iyo darajo yeesheen baad ee qiimo kula yeeshmaya imi kaba ya ka hortaaga cid is qoreys waxaad arkaysaa guri 10 qof ka soo baxayaan 10 qof nin hal askari kuma jiro military kuma jiro police kuma jiro أسلوب كم تشرو سوق اللغة استوى صارنا يا هو أصي محي بعدين عم بدن يو حي بعدين عم بدن كشيء كنا يا أوكي واحد نقالنا واحد رنبا نقالنا ورسوم مالنا على كيجنا لازمي وريا نبضيت iyo Google Legacy Soomaali lagu aasaasay lagu soo ma taqaana lagu dhisay dawladnimada aniga ay ahayd ninkii sameeyay nabadgelyada isku keenista beelaha aniga ay ahayd qofkii sameeyay wariya lacagtii ugu horeysay ee Soomaaliland markii la bedelay ninkii ugu hor qaatay anigu ahaa ciidankii ugu horeeyay cidii isqoreysay ee inamadooda iyo hubkoogi keenay aniga ay ahayd ما إذا ك إذا جت شر ماش إفرط ثور إلى لنا يا بد لا أيات حق رأي سال الله لكم شر ميا يا بوبا إن بدن بده هذا الشيء مالك إذا كل قرميني هو كذي استل سميني يا أبتيج عبد الرحمن وعلي فارح أو مدحوين كحجين كسومال لنا ها أهنا وسير كقاشانيك أيوه هذا طفك كل الشقيني مدحوينه تعب كي أبتيجي سميه وأبغى ربطها بين الحتة أهل بعض نقول السكر يجلس وحال كهله لا ورقولة دي درجح درجحي سكير السجى ها وح يربيني دي مالنا جي درجح درجحي ما أنت برنامج شنو بيجي يسولح قلي way noo taalayniga ah waxaan ka hadlaynaa waxaynu ka hadlaynaa Soomaaliland baynu ka hadlaynaa maanta programkayga ina soo galay may ahayn Soomaaliland aan ka hadlo waxay ahayd inaan program kale ka hadlayay laakiin maxay iga hadashiyay ciidankii dhanaa ee shacabku ku hordeen ciidan kiidanaa ee nabadgelyada iyo amniga iyo xuduudkayga ilaalinayay ee dadkaygu ku seexanayeen ayaa wax laga sheegayaa oo la rabaa in tashwiish lagu rido in halkaa la iga soo gala la rabaa shacabka anigu mid baan u sheegayaa waxaan iyo dhageysinayaa 9 daqiiqo wareysi yar ayaan i dhageysinayaa iyo dhageysta جد جود وأحزاب جد قوة لسان كلامه
xildi ku dhisan midnimo oo Soomaaliland ah waxa dibnay maxaa aan yaan haddii aan ogolayn anuu ma arko dimuqraasina ma iman waxa dibnay horumar ina iman maayo waddankana wuxuu baad murdaa oo waxa dibnay maxaa aha meel aan dibnay natiijo ka soo baxayn in dibnay maxaa lagu habaabin mudane Ismaaciil waxa la leeyahay Ismaaciil buuga imaka wuxuu u janjeeray inuu dalka Soomaaliland yimaado uu raban ama asxaabtana uu mid ka noqo arrintan maxaa ka jira walaahi taasi waxaan soo hadlinayaa ururka hadii loo ogol yahay inuu isagoo hadlinayo Soomaaliland oo uu tartamo isagoo xor ah isagoo cid qasbi isagoo isticmaalin hadlinayo baa cunfi iyo hadlinayo baa xabad isagoo hadlinayo ummadda Soomaaliland soo hortiday aragti siyaasadeed oo ku salaysan in danta ay ummaddu ay ku jirto midnimada maantana weliba xadidmaya maxaa ahaa sheekha ugu waxa muhiimsan ee siyaasadeed xadidmaya maxaa ahaa keenay kulkii hore inuu yidhaahdo annagu danahaygii siyaasadeed kuma aragno xadidmaya waddankii Soomaaliland midka ahaa ee waxaan jecelnay wax gooni aanu samaysano iminka inay wixii isbedeleen oo dadka Soomaaliyeed maanta ay diyaar u yihiin in xadidmaya wixii lagaga soo noqon karaya daato la qabto haddii taa la ogol yahay ha in xadidmaya maxaa waan jeclaan lahaa inaan xildi siyaasi ah oo Soomaaliland ah oo ogol midnimada xadidmaya maxaa ahaa ummadda Soomaaliyeed haddii la ogol yahay haddii kale miya anigoo muwaadin oo rayigay qaba oo xadidmaya maxaa ahaa kala u jeeda oo cidna dhibaateynahayn ha in xadidmaya waddankii tago oon xadidmaya maxaa ka doonana qababka doonana aan ka tago oo aan reedeeda xadidmaya ku haysto oon ku jecelahay laakiinse anugu waxaan u arkaa oo aanan kolna ka dhexdhexanahayn danta ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliland ku nooli waxay ku xidhan tahay danta ummadda Soomaaliyeed ee guud ahaan professor ma waxaad ugala jeedaa in shacabka reer Soomaaliland dib ay isugu noqdaan inay ka noqdaan go'aankoodii ahaa inay yihiin dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan koonfurta Soomaaliya ma taasaad ugala jeedaa oo waxaad leedahay dib ugu noqdaa koonfurtii Soomaaliya ee midooda waxa dib isugu noqonayaa waynu ogsoonahay maxaad Ibraahim Ciyaal inuu kol hadduu ugu soo jeediyey dowladdii uu ka midka ahaa in xadidmaya maxaa ahaa Soomaaliland kolba hadday tahay meesha keliya ee Soomaaliyeed ee degan ee maanta xadidmaya maxaa ahaa caalamku wada iman karo ina xadidmaya iyadu xadidmaya dika dalsa inay dowladdii Soomaaliyeed ay halka tahay Soomaaliya isugu timaada hargeysa Soomaaliya halkaa wada fadhiisato wixii laga qabanayo koonfur xadidmaya halkaas ugu dhameeyo waxaa xadidmaya maxaa ahaa arrintan khalad ceela laga dhigayo uun in dadka la rarayo xadal la geynayo xadal baana lagu wadaa cadna xadal kuma wada maanta ummadda Soomaalida waxay u soo jeedayna hargeysa isugu timaado ee hargeysa uu noqoto fankarkii ay wax ku qabsanayaan noqoto kolkaas aniga waxay la tahay dadka in la magaraxabaabinayo oo kolka laga hadlo midnimada laga dhigayo wixii hore u jiray uun in lasoo celinayo wixii hore u jiray wixii waddanka burburiyey dambaysana uma soo noqon karto midnimo laga hadlayaana ma aha tii hore waa mid hadilmaya maxaa ahaa sida cabdiraxmaan axmed cali kolkii aanu hargeysa soo galay toga hargeysa dhexdeeda uu kaga khudbadeeyey uu yidhi wixii aynu leelahayna waynu haysanaynaa wixii aynu soomaali la leelahayna waynu la qaybsanaynaa taasoo maanta weliba ay tahay meesha keliya ee la isugu iman karaa ee ay maanta soomaalisaan ugu arinsan kartaa ee laga baalandhigi karaa dhibaatadan hadilmaya ummadda haysata inay hargeysa tahay kolkaas dawaa ayaan baro kolkaas hadilmaya fursadaasoo kala haysato inaan hadilmaya maxaa ka faa'iidaysan karin weydo oo sidoo aniganoo meel baa lagi kaxaynaya cidla meel kuu kaxay mayso waxa weeye wax lagu leeyahay adigu hogaami adigu maanta hadilmaya cadnaanka u qabo kolkaas haddii ay arrintaasi ay iman weydo oo fursada laga faa'iidayso weyaan waxaan arkaa arrintana way soo afjaray akhirtaanka ummadda Soomaaliyeed akhirtaanka way bogsan doontaa waxaanay noqon doontaa kolkaas iyaga oo aan xadidmaya maxaa abaal loo qabin Soomaaliland inay midnimadu xadidmaya si kalaba ay ku timaado oo waynu ogsoonna waynu ognahay maanta waxa ka socda xadidmaya maxaa talaax iyo xadidmaya maxaa ahaa dhinaca boodababa kolkaas anugu waxaan u arkaa in xadidmaya maxaa ahaa faska
siyaasiyiinta aan haddii muxuu ahaa ku dhaca aan lahay inay dadkooda runta u sheegaan kuwaasaa saska wada, kuwaasaa beenta wada, kuwaasaa dhibaatada maanta Soomaaliland ka mas-uula taariikhduna iyagay saari doontaa dhibaatada ummadda haddii muxuu ahaa Soomaaliland qabsata. Professor Ismaaciil Buba, su-aal kale ayaa ku weydiinayaa oo ah su-aana su-aalihii ugu hadalhaa inta badnaa waayadan dambe Soomaaliland. Waxa weeyaan marka ugu horeysa siyaad u aragtaa shirkan beesha dhubaanta ee ku qabsatay Taleex ay daafaha dunida isaga yimaadeen, iyo sidoo kale kooxda Awdal Isteed oo beryahan ba guux weyn uu ka jiray galbeedka Soomaaliland. walaahi ana waa dimi horta sharaac Taleex ka socda waxaan u arkaa shir aad iyo aada u muhima ma aha oo muhimuna ma aha haddii mee maxaa aha beesha dhubaanta ummadda Soomaaliland uu yahay muhim uu yahay. Waxaana weeyaan haddii mee maxaa aha Soomaaliland kolka laga fikiyo la soo qaadaba magaca anigu Soomaaliland aan dhulbahanta ku jirin waxay tahay ma garanayo, taariikh ahaanna uma fahmi karo, mustaqbal ahaanna uma fahmi karo. Kolka waxa weeyaan haddii mee ra'yiga dhulbahanta isaga oo reer Soomaaliland uu haddii mee soo jeediyo waxay noqonaysaa diidmadiisu burburin haddii mee yuhuntii iyo walaalnimadii iyo haddii mee maxaa ahaa noolaashihii dadkii Soomaaliland la isku odhan jiray. Waa inuu ogsoonahay arrimuhu sida yihiin, inay aad iyo aad haddii mee maxaa ahaa beesha dhulbaxanta uga biyadiisan tahay haddii mee maxaa ahaa kala go-a runtii hadday run cid u sheegi karto haddii mee beelaha ifaaq haddii mee hadday beeli Soomaaliyeed ay fur u sheegi karta dhulbahanta u sheegi kara isagaa la dhaqanaa, isagaa yaqaanaa, isagaa runta isagoo ka lexlexan ka odhan kara. Waxaana anigu rajaynayaa in haddii mee shirkaas iyadoo la eegiyo danta dhulbahanta umahaa danta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliland ku nool dantoodada dhulbahanta inuu maanta runta u sheego beesha ifaaq oo la yidhaahdo waan arrintu nimay hawseena u wadaan ma noqonayso mid mila dhalaysa, ee waxay noqonaysaa mid ifaaq ina haddii mee maxaa ahaa go-doonta jinisaan taasina haddii mee maxaa ahaa danna uma aha dhulbahanta, danna ifaaq uma aha, danna gadabuusi uma aha, danna Soomaali uma aha. Kolka anaga shirkaa waxaan u arka horta sideedada inuu yahay shir muhiim ah, waa beel haddii mee maxaa ahaa cudoon aynu ogsoonahay haddii mee maxaa ahaa xalkinka mid jirto haddii mee maxaa ahaa dambe Soomaaliland waxa la yidhaahdo amba Soomaalida waxa la yidhaahdo haddii mee maxaa ahaa waa beel taariikh ahaan iyo degaan ahaanba haddii mee meel muhiima kaga taala. Kolkaas waxa ka soo baxa waxa muhiima weeyaan aadna in loo dhegeysta weeyaan xaqna weyn leeyihiin wixii iyagoo ay haddii mee maxaa ahaa arkaan inay dadku tahay inay haddii mee sheegaan, laakiinse iyagoo islaastaan runtii waxaa looga fadhiyaa wax maaha uun dhulbahanta uun dantiisa ahee ummadda Soomaaliyeed waxa danteeda ina ka lexlexabaan maaha arrintan. haddii mee xisaabta badana haddii mee dhinaca Soomaalida ku haddaan ku noqo waa wanaagsan tahay horta in dadka la yidhaahdo xer bay leeyihiin oo xidigooda hafurteen, laakiinse shuruudda lagu xidayo ee odhanaysa waxa uun furan kara xisbi kala go ogol waxa weeyaan xisbi keliya oo loo sameeyey uun haddii mee maxaa ahaa qaybo kala duwan waxaa la isku hayaana wax kala mahe kursiga ayaa ku fadhiisanaya anigaa ku fadhiisanaya anigaa ku fadhiisanaya. Waa inu ogsoonay haddii mee dhibaatada arrintaasi u soo wada haddii mee maxaa dadka Soomaaliyeed kolka iyadoo ah haddii mee cid walba ay ku farxayso in haddii mee xisaab ay jirto inay xorriyad jirto xorriyaddu waa inay noqotaa mid taam ah, mid buuxda inay noqotaa oo loo ogol yahay qofka Soomaaliland ku nooli cidda Soomaa beesha Soomaaliland ku nooli inay aragtidooda siyaasadeed ay soo gudbiyaan. Ismaaciil, waa mahadsan tahay waqtigaaga aad na siisay ee qaaliga. Asalaamu calaykum. Mar labaad si fiican baad u dhegeysateen baan u malaynayaa. Halkan horta waxaan uga hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga uu cid Cabdinaasir Buuni oo maanta ka jawaabay hadalkii ka soo yeedhay wareysigiisii hordhaca ahaa ee uu kaga hadlayay ciidanka uu lahaa dhinacba u janjeedhaan. Aad baan uga mahadnaqayaa horta sida wadaniyaddu ku jirto
xisbinimadu ku jirto wanaagu ku jiro ee uu ciidanka qarankiisa iyo dowladnimadiisa dalka ugu difaacay hadalladii dilqaafka ahaa ee ka soo yeeray Ismaaciil Buba. Ismaaciil Buba shiki kuma jirto, ciidan muran kama taagna inuu yahay nin Soomaaliyeed u dhashay. Wuxuu shiki ku jiraa, shiki wuxuu ku jiraa halkee buu qandaraaska ka soo qaatay, halkee buu ka yimiday, muxuu sadamacsan yahay. Waraysigan waxa iniga muuqda isagoo leh xisbi aaminsan, kala go'a aan aaminsanayn ee aaminsan Soomaaliya inay mid tahay, ama qofku ka dhex sheegi karo in Soomaaliya midnimadeedii la soo celiyo, xisbigaas ayaan ka mid noqonayaa buu yiri. Laakiin inta haddii aan kaa waayo buu yiri, waxa aan ka mid noqonayaa buu yiri shaqsi gurigiisa iska jooga oo cidnaba aan waxba ku darsan. Okay, haddaba xisbiga wadani uu ku biiray, xisbiga wadani buu ku biiray. Anigu xisbiga wadani ixtiraam baan u hayaa, inuu xisbi qaran yahay baan ugu aaminsanahay. Laakiin marka ay shaqsiyaad noocan ay ku jiraan, waxaad isweydiinaysaa xisbigu miyuu la aaminsan yahay waxan? Xisbigu qofka sidan aaminsan ee maalin walba shir jiraan intuu qabto dadka shacabka Soomaaliland ku nool kala kahaynaya, ee isku diraya, ee qabiil wax ku tilmaamaya, ee sheebkii dowladnimada qabiil ka dhigaya, xisbiga wadani muxuu arrintaa ka leeyahay? Ismaaciil Buba bixi shaarka xisbiga wadani eed xidhanayso, ee aad sidato, ee aad dadka ku qaldayso, isla cadee waxaad damacsan tahay iyo waxaad u socoto. Iscadee baan ku leenahay, bixi shaarka xisbiga, bixi shaarkaan ku leenahay saaxiib. Waqtigaagi waad soo dhammaysateen. Da'yarta Soomaaliland baa wadanka iska leh, da'yarta Soomaaliland mustaqbalkoogii baad ku ciyaareysaa. Adiga uu maaha ka kale ee fikirkaaga qaba. Waan ku celinayaa degmaduu doonaa ka soo jeedo, gobolkuu doonaa ka soo jeedo, tuuladuu doonaa ka soo jeedo, haddii uu qofkaasi ku eekaan waayo, haddii mucaarad yahay, war xisbiga kulmiye waxaa doonta ka sheeg, ina biixi waxaa doonta ku dheh. Mucaarad is not problem, waayo xisbigu isagaa soo doontay la mucaarado, Muuse Bixi isaga kursiga soo doonto ku fadhiistay in la mucaarado. Laakiin dadka shacabka ku nool Soomaaliland gudaheeda wax kala dilaya oo kala diraya oo isku dhufanaya raali laga noqo maayo. Nin ciidanka iyo amnigii wadanka ciddii lagu jiifsanayay, ciddii lagu seexanayay, nin meel kale ku tilmaamaya oo qabiil ku tilmaamaya oo tashwiish gelinaya lagama dhageysanayo, laga dhageysan maayo. Shalay waxaad ahayd ninkii marayaaloolka ku sheegaya baad ahayd ciidanka markii la qoraayay. Yaa markii aad soo noqotay ee lagu weydiiyey mabdii Soomaali weyn mad ka tanaasushay, iyo federaalkii waxaa tiraan waa ka tanaasule, iyagu marayaaloolkii may ka tanaasuleen. Bal hadda eeg waxaynu joognaa waa qarnigii 12-aad baynu joognaa. Qarnigii 12-aad wuxuu ka sheekeynayaana waa qarnigii 20-aad wixii dhacay iyo wixii jiray ayuu ka sheekeynayaa. War xisbiga kulmiya beri buu tagayaa, Muuse Bixi beri buu tagayaa. Dalkan waxaa iska leh shacabka, iska leh ummadda ku nool baa iska leh. Beri toolakii madaxweyne noqon doona Allahu yaclam. War maanta markaad qas iyo fawdo aad ku wado beri toole ka u soo socda ee xisbi sheeganayow, marka aad ku fadhiisato kursigan sideebay ku dhici kartaa inaad si nabadgelyo leh adiguna aad ku soo fadhiisato ku maamusho wadanka? Maanta haddii waxa aad samaynayso adigii in beri lagugu samayn doono miyaadan filanaynin? Beri miyaadan filanaynin adigu? Cabdiraxmaan Ciiro waxaan leenahay, Cabdiraxmaan Ciiro nin wadanka in badan soo shaqeeyey baa tahay, dhowr 13 sano gudoomiye xisbi, waxaad ahayd gudoomiye baarlamaan. Waxaa u baahanahay inaad xaqiiqada ka hadasho, inaad waxyaabahan ishuursan ee aad ka aamusan tahay inaad ka hadasha loo baahanyahay, inaad iska beri yeeshaan baa loo baahan yahay. Ragga xisbiga ku jiray waa in waxyaabaha qaarkood war bal eeg caqligaan ina sheegaya, caqliga saliimkii
سوما أكسونيدين شقالها الدولدو عيدانك بوليسك أسلوبتا هايد أمنيقا السرطانك وحب وحك أمر قاتان هدبكي كرسيقا كفريستا مر والبكي كرسيقا يما دون بيك أمر قاتان نين إسخاله يما ترتو أما عيد هاو بناتو أما عيد هاو يراتو نين كرسيقا يما دون بي أمر كي سنقاتا كل الشقيان إد كالي أو أمر كوغا كشقيان ما ترتو سودانيا أو دقمين أمر كوغا كمشقيان عيد كالي كشقيان هذا لدو دو مترتا صاحب يال مركا وحان أشيغيا وار وحي الحسبية المعارض كا أي دليل أيان هكو أي كاذان دولة أي حسبية معارض أي حسبية محافظ كي كلمية لكن مردقاي سنكرنو إن شعبك ولا لها أه ee dhibaato fara badan soo gaadhay ee rajiimkii siyaasad bare ka soo gaadhay ee isku diray ee kala dilay ee xumaato kala dhaxdhigay inaad haddana adiguna dhaxdhigto xumaato oo aad isku dirto laga dhageysan maayo ee ka sheekay wax ka laga dhageysto oo macquula wax macquula uga sheekay dadka shir jiraayay haddii qabanaysa wax macquula uga sheekay dadka waxaa toosiyade xukuumadda mucaarad walaakiin iskama dhageysanayo يا بورا ما شاء الله سن لغو سمي ديلا هالك سن لغو سمي قبيلة با سن لغو سمي لاس عانو با سن شاء لغو سمي وار وحاوان كسو قدبني وحاوان كسو قدبني اكتين وحا كبع عيسا اتوبيا او هل مليون اي كغات انتان الى تريد دقال كي كله چكتي لوكي اي سكو هايين اي اي اصحيح لو تري قادو لقد كي كغات انتان وان الاوي تاسا أكتادا كدا عيسا كل كاسا سغاشن يكو دي يوحي كوري أدلوغا شكينا سيافري سغاشن كي موحاد قرب سينا إيسا نيكا له قرطو أيان كسو دوليا نيكا قرطان كسو دوليا له مياد قرب سينا إيسا أدونا مادا دريتا لو أنو وحامان إسليا هاي ونيكا عار عار للي هاي يا أرمو ببو بابا دريتا ودعي كرتان وحول بفلو بوباين ودرين ودعي كرتان بوباين ودرين ودعي كرتان إنو بوبا درين ودعي كرتان وردال كاني هادي أدموذي سيسماعيل هر بوبا يو لما كان الماضي رضايا لما كان الماضي رضايا إريانا يسو إنا يدال كانوا يكو ليهين أو يأذي يكو وكو ذنوشينة دوهاي ستي ويك أب بان كولينا كع بان كولينا إنتها كالقات halkan عبد الرحمن وعلي فرح oo naftiisa u soo horay ayaa jooga oo dalka la leh muuse bixmeel uu kaliye leeyahay oo haysta ya taahir yaala kula leh wadanka ahmed yasi sheekh ala yaala kula leh عبد الرحمن seeliici ba wadanka kula leh waxaan ka hadlaynaa waa xaqiiq حقيقة نقالينا حقيقة نقالينا ودنك واحا كولالي باشا كولالي سليمان علي كورا كولالي ودنك يا علي خليف قليبا ودنك كولالي هموذيني لا دادوكو كلي قالي ده وريا قص أمباهنا peace and diplomat bu wadan ku baye one love bay baan dadku inay isticmaalaan walaal noqdaan wax wada yeeshaan wixii dhacayna la ilaawo dadka la isku keeno horumarka ka wala shaqeystaan shaqo abuur dadka loo sameeyo maxaad u haysa dadka maxaad u haysa qabiil baad ugu yareysaa maxaad u haysa qabiil baad maalo ku haraaqaysaa maxaad u haysa meel qoodin kartaa ما أرساقات باز أهيسا ما راشين باز أهيات سينيسا ما بياد ورابين كرتا عافمات بيو باين وحبراش يو باين شق يو باين وما باهنا ريه هبل دي ريه هبل وما باهنا تتكني ريه هبل وما باهنا وحي او باهيهين وحي باهيدو دا اح اي أساسي نلوشو دكو سلايسا waxay u baahan yihiin biyo u baahan yihiin leed bay u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin
wax soo saar bay u baahan yihiin. Ay, in beeraha sida loo beerto la baray u baahan yihiin. Ah, sida tamarta loo dhaliyay la baray u baahan yihiin. Inanka booramiyo argeyso ku nool iyo laascaanood waxay u baahan yihiin. He, in la baro waxay qeyrkood kula tartamayaan. Waxay u baahan yihiin in la baro sida ugu fikir lahaayeen dalkooda waxay ku soo kordhiyaan. Waxay u baahan yihiin wadooyin bay u baahan yihiin. MCHA u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin hooyooyinka umulaya ee dhiig baxaya ee erbadii dhiig joojinta meelaha qaarkood aan haysan ee ambalaas lagu soo qaado. Waa adiga intii ambalaaskii dhacayba ee la tagay qarno. Ambalaaskii lagu qaadayay umulisada hooyada umulaysa ee wiilka baritoola madaxweyne noqon lahaa ama sheekh noqon lahaa ama noqon lahaa professor ama injineer noqon lahaa hooyada lagu dhali lahayd lagu soo qaadayay ambalaaskii waa adiga ilaa qarno ula baxsaday. Sorry, raalahada walaalnimo soo qabanayo bad kalaad galaysaan dadkay soo qabalow badad kalaad galaysaan waxa dhici karta inaad qabiilo iska caydaan aniguna maaha hadafkaygu in qabiil iyo mataqaanaa si gaar cilla iskaga caaye political baan ka hadlaa. Politicalkana qofka ay khusayso unbaan inaan focuska saara jecelahay. Soomaaliland dadka ku noola waa dadkaygii weeyaan. Waa dadkaygii weeyaan. Ima kala socna ka awdal ku nool, ka laascaanood ku nool, ka Hargeysa ku nool, ka Burca ku nool, ka Sanaa ku nooli waa dadkaygii weeyaan. Inay walaal noqdaan, dad wanaagsan noqdaan, wax wada qabsadaan, horumar ka shaqeeyaan ayaan wax walba ka jeclahay. Inta aan isku diri lahaa, inta aan xumaantadooda ka shaqeyn lahaa, inta aan kala geyn lahaa, inta aan qabiil qabiil ugu sheekeyn lahaa, anigu waxaan ka doorbiday inaan isku soo dhaweeyo intii karaankayga ah, inaan wax kala kaxaynayo aan ka sheekeynin, inaan wax isku diraya aan marnaba soo hadal qaadin, in wixii dantooda ku jirta waan ka hadlo. Haddii ay qaadanayaan iyo haddii qaadanaynin, allahu anigu inaan beri ka ahaado, beri qiyaama inaan isku diro, in la soo joojiyo raalli ka may. Waayo aakhiradeeda dhinacii lama galayaan, reer hebelna dhinacii iga raaci maayaan. Malaayta xisaabinaysan iga celimayaan reer Hebeldiin. Saamiyada hadii jeer dadku inta badan ay gudbinayaan ay ka hadlayaan waa mid jiraysa ilaa qiyaamaha. Waa mid jiraysa ilaa inta dadkani halka ku nool yihiin. Waa mid sii socon doonta. Laakiin waxa meesha taala markuu qofku xorriyadii haysto, markuu fikirkiisa cabiri karayo, marka uu leeyahay waxna waa qalad, waxna waa sax. Wax aan dadka been ugu sheego ama aan iskaga hor keeno haba yaraatay ima taalo meesha. Horumarkan inaan uga sheekeyno, sida wax loo qabsadaan uga sheekeyno, adduunyada sida ay tamarta u dhalisay inaad uga sheekeyno, inay tamarta sida ay u dhalin lahaayeen, koronto sida u samaysan lahaayeen, hawada ay energy-ga haystaan sida uga faa'iideysan lahaayeen inaan uga sheekeyno weeyaan. Sida biyo xireen ay u samaysan lahaayeen, biyaha markuu roobku da'o, maalin walba ciidda nafaqadeedii qaadaysa ee badda ku daraysa inaan uga sheekeyno inay biyo xireen samaystaan. Ismaaciil hore buu baayo, way dhammaatay xilligii 80-aad jirka, dhallinyarada iyo shacabka kala kaxaynayay. Way dhammaatay xilligii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya maray aloo lagu tilmaamayay darajay leeyihiin. Ninkii shalay tolo qorigiisa isagoo wata askari inuu noqdo boqol kun oo Soomaaliyeed inuu askari ku noqdo qaranka ku waardiyeeyay, ninkii maalinkii go'aansaday ayaa maantana jooga. Ninkii inuu iminka difaaca dalkiisa oo ilaaliyo oo askari noqdo, military noqdo, boolis noqdona way u furantaa cid kama hortaagna. Hadda Soomaalida garan. Marka waxaan u sheegayaa waxba caawa ku mashquulina dadka barnaamijkaygan ku xidhan ama dadka daawan doona. Waxaan u sheegayaa hal mid baan igala dardaarmayaa. Ismaaciil Hurre Buuba weeyaan ninka fikirka qabaa.
ninka waxaa yidhi waa isaga uun noo cid kale inaad dusha ka saartaan noo inaad cid kale ku aanaysaan xitaa xisbiga wadani kuma aanaynaysaan ana inila taa afkiisaanu ka maqalnay anigu xisbiga wadani waxaan odhan karnaa uun miyaad la qabtaan unbaa la weydiin karaa xisbiga wadani miyuu la qabaa fikirkan ilaa waa xubin hadda ku dhex dhuumanaya xisbiga wadani bixi shaarkaa leenay saaxib xisbiga wadani aad noogu dhabarayso oo sheeg waxaa tays cadee waxaad aaminsan tahayna cadee cadee waxaad aaminsan tahay ah maanta uma baahna Somaliland iyo shacabkeegu sagaashan iyo kowdii wixii dhacay afar iyo sagaashankii wixii dhacay toddoba iyo sagaashankii wixii dhacay wax uga sheekeeya uma baahna dee wixii labadii kun iyo sagaalkii ka dhacay wadada u dhexaysa Buurama iyo Dila wax uga sheekeeya uma baahna dee waxay u baahan yihiin wixii shalay ka dhacay ceel Afweyn wax uga sheekeeya uma baahna dee reer Soomaaliland waxay u baahan yihiin waxay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeya wax uga sheekeeya u baahan dib u socodka fadhiidka ah ee fadhiga ku reegay ee aan jeclayn wax hore u socda aan jeclayno waxaan leenahay way dhamaatay xilligii la dhageysanayay dadka fadhiidka ah ee hore in loo socdo aan rabin way dhamaatay xilligii beenta la isku sheegayay way dhamaatay xilligii lagu qaraabanayay qabiilka iyo waxyaabaha qaarkood way dhamaatay xilligii la majarhababinayay shacabka ee la isku diraayay way dhamaatay way dhamaatay xilligaasi waxaan u soconnaa midnimo walaalnimo wadajir iyo in qaranka la wada ilaaliyo taas baa inaga ina deeqaysa Soomaaliland baa ina deeqaysa Soomaaliland baa wax ku nahay Soomaaliland baa wax ku noqon karnaa haddii aad rabto inaad dib ugu noqoto oo aad inaad Soomaaliland wax ku noqonaysa aad soo gaato waxaad dib u yar eegtaan daaqada intaas ka furtay gaariga aad saaran tahay Soomaaliyadii aad lixdankii wax ku darsanay uun bal dib u jaleec way deg laadahay wayna san laadahay waxba way noqon laadahay ilaa yoomul haadaa baa laysa haystaa toddoba iyo labaatan sannadood qac bug dhaclasa yeedhaysa madaxweynuhu hal kilomitir buu ka taliyaa meel kaleu ka taliyaa ma jirto ciidan ilaaliyaa ma laha amison baa ilaalisa adigana madaxweynahaaga jamhuuriyadda Soomaaliland Soomaalilander baa ilaaliyaa baarlamaankaaga xildhibaanadaada guddoomiyaha baarlamaanka ka maxkamadda ka guurtida iyakoon cidna ilaalin bay ayr suuqa lugeeyaan haye nimcadaad haysata bal eeg madaxweynaha Soomaaliland gaari xarago leh oo ayuu dhexda ku jiraa dabeedna muraayada intuu iska dajiyo ayuu shacabkiisa salaama halka farmaajo kaare iyo beebe lagu ugu dhex jiro bixi wariyaha shaarka wadaniya sidato Ismaaciil Huure Buuba way dhamaatay dalkan anaga iska leh way dhamaatay xilligii waayeelka jaqabsaday ee dadka isku diray way dhamaatay way dhamaatay xilligii beenta iyo propagandada xilligii way dhamaatay soolba maxay gobol awdalba sidana war waxaas way dhamaatay been iyo propaganda ka sheekeynaysan ha hadda Puntland doorasho ka dhacaysa carwo kaasi Puntland hal reer mooyaan cid kale madaxweynaha ka noqoto al Puntland har reer mooyaan cid kale madaxweynaha ka noqoto been baa la isku sheegayaa halkana wax ka dhacayn baan ila leeyahay sidana sidana la leeyahay waa been iyo propaganda war ma waxaad rabtaan wixii ka dhacay soobe soobe wixii ka dhacay ee Muqdisho ee 400 mar kaliya qarax loo sameeyay waxaasay dadkani la rabaan taa waxaasay in la rabaan waxay rabaan wadada halaq mareenay ka dhigaan waxay rabaan amniga ay maanta hooyada eegata carruurteeda korinaysa ee ma taqaanaa suuqa la fadhida bacadka inay carruurteeda ka bixiso waxbarashada inay amnigeega kaga ciyaaraan bay rabaan waa dadkani kombaniya ma haystaan oo shaqeeyaan waa masaakiin waxa ay quutaan waa nabadgelyo iyo amni bay quutaan kaasaaya ka uu wax walba uga qaalisan war haddayna amni jirin masaajid tegi mayso tuka maysid adigoo freeya suuqa soo adeegan maysid ha gaadhigan xaragada wadan maysid ha gaadhigan xaragada wadan maysid
ha somal garan marka xaqiiqadan ka hadlayna maanta waxa dhacay tiraba 400 oo ciidana oo Puntland ka soo goostay ayaa ciidankii isku soo dhiibay maanta Soomaaliland 400 oo qoryahoog iyo hubkoogista Soomaal garan walaal dadka ma soo qaban karayo mawduucan ka hadlayo mawduuc xasaasiya anigu qaabkan uga hadlayo iyo qofkan soo qabtay qaabka uga hadlaa way qaldan tahay way kala duwanaanaysaa badda kaloo isku qarta jeexi karaa laakiin anigu qaabkan uga hadlayay waa mid raaturxaana waa mid aan cidna aan uga jeedin waa mid aanan qof kale ama qabiil ama cid kale aan waxba ku sheeganin laakiin aan abaarayo ujeedada hadalkayga iyo cidda aan u socdo markaas saa ula socon waxa uu ka hadlaynaa Soomaaliya Soomaaliya xaaladii ku jirta wada ogtid cid iniga sheekeynayso cid iniga sheekeynaysa ma jirto waxaa la rabaa Soomaaliya ka in laga dhigo Soomaaliland mashruuc buu ku soo qaatay anigu saasa iila muuqataa laanno mar haddii uu arrimaha qaarkood galo waxay noqonaysaa inuu mashruuc soo qaatay inuu isaga oo ku dhuumanaya xisbi qaran inuu wuxuu doono ka dhexraado Hargeysa inuu dadka qabiilu kala saarsaaro inuu qabiilu kala wax waxeeyo war aniga yaanu i doodin aniga Soomaaliland leh Soomaaliland hadda wax aan ka tirsanayo anaad ismiiska garaacanaya aniga yaanu cidii hadintee anuu miyaanu afigu oolin maxaa loogu dhadhabadaa awalba wax ka maqan warde awal iyada hadlaysa waxay ka maqan iyada sheegan reer Soomaaliland waxay ka maqan iyaka sheegan adigu afayeen uma tihid ba leeyahay ha ninka qoladan wadani ku dhumata dad iyo kale ku soo wax xaganayo iniga inima taaladay dadkaas iyaka waxa ka maqan sheegan kara waxay yihiin iyakaas muujin kara mid inii taala ma aha mid inii taala ma aha waxba ku gabadina ariga afayeen inoo qomaysid aniga afayeen inoo qomaysid ana miiska garaacanaya ana waxaan rabo sheeganaya ana waxaan diidanahay sheegaya ha in badan bay badan isku sheegteen ya adaan taradan ay ka sheekeynayaan iyo sadkan bursan ay ka sheekeynayaan war ma markii wadani laga guuleystayba waa markii wadani dhacay miya ma guuldaradii wadani bay la socotaa waxaan oo dhama guuldaradii wadani bay la socotaa miya ma guuldaradii wadani bay la socotaa hadda waxaan arkayay niman leh waxaan lahay ciidan ku biiraya qoloyinka ninka caara la yiraahdo ku biiray waxay isku dhiibayaan ay u mahadnaqayaan kuwii difaaca Puntland isku sheegayay ya difaaca Puntland kuwii isku sheegayay leeyihiin waad mahadsan tihiin cadaalad baad samaysaan ilaa maanta niimanay si fiican baad noo qaabisheen waryaa ilaahay iyo qaantee waa bal cibtiladan eega bahdilkan la isbahdilaya eega war ii Puntland adaa ka sareeya Puntland adaa ka qiimo badan Puntland waxay tahay waa iska yar xaqaad isku hoos dhigtay meel buurahaaga gashida ya war iya taa waa ceeb wey ha waa ceeb wey no more baan leeyahay waryaay dhagaysta dhagaa fura mujaahid buu ahaa uu soo halgamay maxay buu soo ahaa no more mujaahid iyo esnam saaxib way dhammaatay filinkaasi Soomaaliland baynu ku joognaada Soomaaliland baynu joognaa horumar baynu rabnaa midnimo baynu rabnaa aqoonsi baa loo halgamayaa aqoonsigaa ka shaqee taasaad mujaahidnaba ku sii noqon doontahay shalay laakiin mujaahid baan ahaa maxay buu soo ahaa war waxaasi way dhammaatay no more mujaahid baan kulee saaxiibiye esnam filinkaygu way dhammaatay hadda Soomaaliland baynu joognaa Republic of Somaliland Republic of Somaliland dalkana madaxweynaha waxa ka muusa bixi waxa ka ah madaxweynuhu xigeen Cabdiraxmaan Siilici waxa gudoomiye baarlamaanka Baashe aan ku xasuusiyo haddii aad ilow santahay waynu ka soo gudubnay horumar baynu soconaa walaalayn baynu soconaa wixii dhacay oo dhan waan ka soo gudubnay waxaanu soconaa meel fog ayaanu hayaameynaa yool waxaynu leenahay aqoonsi dowladnimo rasmiya adduunku aqoonsan yahay oo la jaanqaada caalamka ayaynu soconaa
لكن شلبا وحا صوها حتى ما حاطحي ما شاء الله ها حتى ما حاطحي كقيب قادو يا لغا غبدين هرمركا ولا لينتا ديبو ديسكا يا لغا غبدين تي دفاع قرنكا يا لغا غبدين ها يا لغا غبدين وحاو شيغيا عار عمر دلاباد بان فرينو دريا يا غارسيا فرينتن انما دا يا كبو وحو غغارو باه عقلك بدن أنا لهين، الديبات ده كت متقانا متقانا كت وخي، ها الديبات كت وخي، واتس أبي هذا إيوه، ملا سوشيال ميديا ده يو حكاها سوي مادة، وريك هودن بالله، إيش صور دي بنتي غور غور تاي، واحد ترى دم بيبان قالي، هلا الحكومة حكم كقرن كويا لا عيدا كقرن ك، هلا يو قاضو، ها الصور دي ها عفيس نطلبه. ها عفيس طلبه يا كلو جوين لباتن دولار يا ثمان دولار يا أورور يعني ميل كوجار سيميس صح ها بيم بي كوش شغال يعني ها خاتم وحقادي ويل إس إس سي وحقادي ويل أول استيت وحقادي ويل اليوم ما خرب وحبق قادي ويل وابس هذا تشفيره وتر أي حقيقة لا كوش شغال يا صح عيدا كفرت تشوجا وعيد عيدا كيقولين، آه، وحيلو تاجين، نيك هلك كسو جدبة، إلى حبت كل كل رفتان، حبت كل إلى وتشي كسران، وإنده ومريان بيو تاجين مش، يا، كوي كارا أرد كوك قبنا يوايو، كاريا شبت على لقى قبصدي يو بيبي يدي، تريا أول ما أرد بيكو سو قبتين، هاي اسمه يقانا يخي كارو، ها. كاره ما بيجي كلام با محو هاوي لا دبال خني أرد بيكو سوق أبتين كوي بتشوجا حد كتبا كوي با كور تاجا آه تاسع كوش شغيا بركا كلي أنا جو تذكرت سو مالا وحنو شغيا وار أنا جو فكر كأن قبي أنا جو أن شغيو أنا ييجو كوبان تاي آه حتى وناك شغنا أنا جا وناك ييجو كوبان تانا إسكالي آه كريديت كي أنا أسكلي حتى أن كيف يقال السمية أنا يوم باسكلي عيد كلي لما لها سياسة السمية لنا كنول ما شو دونا كسو تشيدو مرك أن لغة شيء جاية وحيلة المامة يو اللي هي سعدة عيد لو ما تشيل الصاحب يال إسقى أم بيكو كوبان تاي إسماعيل أنا قاضيبان لو تاي إحترام كي كان كسين أمريكا نقدي سو قلان كل كي يقص كي يفوضه ذا مركان يقديسه وانكو احترامي وانكو إلى علينا وانكو صدوينا فدّيكان خارج كعينا فدّيكان خارج كعي هدّان يقديسه قصك ها قصك هدّان يقديسه وانكو احترامي أدير بانكو قرن وانكو ولو وقت غنا ولو احترام بلو سين لقطة واحد مايو ومركات كش قينا يسو إسكو كينست يلا مركات كش قينا يسو من نيمة ضيادة من نيمة ضيادة مركز كشقين يسوع وانكو احترام دي انت كوري سلاكين ادمر والبا مربا ميل ادكسو نقاط تشوقات تشوقين يسوع مربا ميل ادوح كشيغ يسوع دي كان دي سماينو ادي قوانكو مكوبنا هاد دي طول والس حيني يسيبيا والس حيني يسيبيا اما سول كسو تشيت اما اوضل كسو تشيت حتى أما هرجيسة كسوتشيت هذه أت وحدة كإسكود ريا أما قرن كا لدكوا أكو هذا يسيت ولو حين يسيبي فرتان رون تلاقاش لقاساري إنت هكلو وانا قبض بعدسة وان كجذبني حلقي شعب كأيتات كإسكود ريا peace and development برهمنا one love برهمنا سوماليلاند one love Somaliland wax kala uma baahnin Somaliland oo midana deeqda Somaliland oo waxna deeqda qaran adduunka dhan calankeega laga tagay noqoto waxay taasan in laga tagaya xaqiiqadan ka hadlayna cidna uma gafi karno oo qofna gaf naguma laayna aflagaadeyno ama shakhsi misal lahan noqdo أما ويد لنا يرى أما قف دأوين هالنقضو قف ولا بق احترام كيجا أيو ليه هاي قف كيف فكر قلدا وطنا إنه وانشجعنا
وحالين هاي ولا لو نمت يقضو وحال وتمر ربنا وحرمنا إن ولا نقنو إن أنت تشير نقنو أي ربنا مرمنا إن مقدس وكلا نقنو مرمنا إن نقنو جرو وكلا إن نقنو مرمنا إن بحالك قليل وكي يقول نقنو مرمنا حقيقة أنك هذينا والأدير ما نقرم وين حمان كشقين هاي حمان إن كشقين ما نقرم وين هاي إن بلاية كشقين ما نقرم وين هاي سو ما قرن سو حقرت ما حبت أرد هذا والله إذا وحي كحانو كل شيء قرم هاي وحي كحانو كل شيء والله ترين هاي لكن هناك إن سو ما لم فيرست أن يرانو أيه وحول بكربنا كتش الله peace and development waxaan u jirjeenaya Soomaaliland waxaan in leeyahay shacabka war hadalada siyaasiinta qad qaadanina walaalatihin xafada doonto ku noolow gobolka doonto ku noolow dad walaalatihin walaalimada yaan iga ciyaaraya aqligina aqligina sida kubada yaan loogu ciyaarin ha aqligina yaan loogu ciyaarin ha aqligina yaan loogu ciyaarin dad waxaatiin wada dhashay dad ilaahay ilaa iyo inta qiyaamaha suurta laafufayaal kaasad wala joogaysan ilaa inta suurta laafufayo halkaasad ku wada noolaanaysan inta ka horeysa ma kala tagaysan walaal baatiidin wixii afkaar ee siyaasadeed uu kala duwan yahay halkeega waa lagu kala aragti duwanaan kara laakiin waxa ogsoonaataan in dad wada dhashay tihiin dad walaal ayna tiinu taawgaa أفكار السياسة واسدي لو كلا حريف سيني واسدي لو كلا كرتيب بناده واسدي العقد لاقوره أيوم بيكو حرام تاي إن كرسي أم بوحي شاي وحكا لكن سي حكا إسكاليك هذا ما أنت هرجيسة بورما طبقية دخوية لاي تطويلة واتسنا كورك ما يقولين تطويلة واتسنا كورك ما يقولين طبقية ملايين دولار كعيا لك تاجد بقولار كل دولار بلا تاجنا يا ganacsigu soo kordhaya dadku way shaqaysanayaan dadku hadii amniga iyo kala dambeynta iyo dawladnimadaasi jirin been baad isku sheegteen kan maal gashanaya lacagtiisa jeebka ka bixsanayaana guri muu dhisteen kumuuna haleeyeen naftiisa lacagtiisa kumuu haleeyeen dar waaweyn dhisto haddaanan amniga kala dambeynta dayna jirin waxaan iga tagayaa wallaaf Soomaaliland walaalnimaad nin rajeynaya kaaragti duwanaashiyuna ceeb maaha laakiin waxa ceeba inaad qabyaaladeysaan inaad nacayb isku abuurtaan laakiin waxa caadiya inaad kala aragtid wanaataan walaalnaan walqotaan koobka kafeegana wala cabtaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hala sii wala sheer gareeyo peace and diplomacy Somaliland one love Somaliland